dowladda federaalka soomaaliya ayaa faahfaahin guud waxay ka bixisay sababihii ay u hakiyeen howlgalladii xoogganaa ee ka dhanka ahaa ururka al-shabaab oo ay ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin ururka al-shabaab afhayeenka wasaaradda difaaca xukuumadda soomaaliya jenaraal cabdilaahi cali caanood ayaa carabka ku dhuftay in markii dagaal la galo uu imaanayo khasaaro soo gaara askarta dowladda balse ciidamada ay wax kasta u diyaarsan yihiin waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin howlgallada balse sababta ugu weyn ay u istaageen howlgallada ayuu ku tilmaamay in la helo ciidama deegaanka ah oo iskaashi siiya ciidamada xoogga dalka ee la dagaalamaya ururka al-shabaab jenaraal canood afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya ayaa hadalkiisa intaa ku daray in sidoo kale loo baahan yahay abaabulka howlgallada ee dhinaca madaxda sare ee dowladda soomaaliya si meelo badan oo al-shabaab ay ku sugan yihiin looga saaro waa sida uu hadalaka u dhige muddo ka badan afar bilood ayaa waxaa xakad ku jira howlgaladii ka dhanka ahaa kooxda al-shabaab ee ka socday dalka waxaana dowladda soomaaliya ay sheegtay in wejiga labaad ee howlgallada ay ka qaybgeli doonaan dalalka safka hore uga jira taageerada soomaaliya sida jabuuti ethoobiya iyo kenya iyo saaxiibada caalamka oo xagga cirka ka garabsiin doona hase yeeshee dhowaan al-shabaab ayaa weeraro kala duwan ku qaaday deegaanka buulomareer oo ay ku sugan yihiin ciidamada admis gaar ahaan kuwa yuganda iyo sidoo kale saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka deegaanka masagawa ee gobolka galgaduud ka tirsan weeraradaas oo dhammaan geesta khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii deegaanadaasi ku dagaalamay cabduqaadir maxamed c b a muqdisho taasi oo ah goob ugu diyaar ah dhammaanba adeegyada kala duwan ee loo qabto jirqurxin ay soo gaada a